shalay xalay iyo maanta kulamo isdaba joog aha oo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada uga soconayay magaalada Garoow ayaa dood dheer kadib la isla gartay in mar kale kulamo wada tashi ah la isugu yimaado kulamadan oo shalay qaybtiisii hore ay ku yeesheen madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha madaxweynayaashii hore iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa la isla gartay in kulan kale la isugu yimaado kaasi oo xalay iyo maanta ay yeesheen madaxweynaha dawladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya oo kali ah waxaana kulankaasi ka maqnaa madaxweynayaashii hore iyo madax kale oo kulankii shalay ka qayb galay dood dheer kadib waxaa madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ay isla garteen in kulan kale la isugu yimaado bisha saddexaad ee sanadkan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo jeediyay in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya sida ay sheegayaan warar xogogaal ah oo aan ka helnay magaalada Garoowe si aadan ugu dhowaa madaxda shirku halkaasi uga socday balse madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa ka biyadiiday in shirkaasi magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya uu ka dhaco balse ugu dambeyntii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa aqbalay in shirkaasi meel aan Muqdisho ahayn lagu qabto waxaana la isla gartay in magaalada Garoow mar kale dib la isugu soo laabto bisha saddexaad halkaasna lagu qabto shirka wada tashiga ah oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana shirkani uu noqon doonaa mid ay ku wada tashanayaan isla markaana la filayo in go'aamo rasmi ah oo heshiis ah ay ku gaaraan madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada shir jaraa'id oo magaalada Garoow uu ku qabtay madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu faahfaahin kaga bixiyay qaabka la doonayo inuu shirkaasi u dhaco iyo weliba goorta la qaban doono iyo Puntland kaalinta ay ka qaadan doonto runtii arrintaas waxay horseeday in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu soo jeediyo in shir la isugu yimaado bartamaha bisha saddexaad una ka codsaday dowladda Puntland in ay gogoshaas marti geliso anoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland waxaan aqbalay inaan gogol nabadeed oo loogu gogol xaarayo in Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda looga shaqeeyo lagu qabto magaalada Garoow waxaana ku faraxsannahay inay Puntland siday horeba u ahayd inay ka shaqeyso midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in kaalintaasi firfircoon ay u qaadato waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dowladda Puntland u furan tahay ka shaqaynaysa midnimadooda iyo horumarkooda diyaar u tahay in wax kasta oo midnimadooda oo soo kala dhexgala ay kaalin muhiima ka qaadato madaxda ayaa isla gartay in laga shaqeeyo xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidii isfaham looga gaari lahaa wax kasta oo khilaaf ah oo hadda ka dhex jira madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada waxaana la soo jeediyay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada si dhow ay uga wada shaqeeyaan arrimaha la xiriira qaabkii lagu gaari lahaa in la helo heshiis ay ku midaysan yihiin labada dhinac waxaana madaxda maamul goboleedyada ay sidoo kale ka soo horjeesteen in xukuumadda loo xilsaaro wadahadallada islamarkaana ay qorshayso.